ruuxiisa shabaabka aan rabinin hadday dalkii soo qabsadeen in laga hadlo. Waxaa kaloo xanta kaloo suuqa taallaho ay tahay dowladda dhexe ruuxeedu iyada iyo shabaab inay isku qasmeen ayaa muddo dheer laga hadlayo falanqeeyaasha siyaasaddu in badan meel kastoy joogaan ba ay ka hadlayeen. Marka 76 haddii la yidhaaho doorasho ha la aado hadda oo gobollada doorashaha laga qabto, 76 waxay noqon doonaan shabaab. Haddee 77 shabaabuna madaxweyne shabaab ahay soo xulaya. Marka anigu mararka qaarkood ayaan waxaan sooma muujinaysa marka in rajo xumo iyo shabaab inay guuleysteen la muujinayo. Maya walaal, runtu waa la sheegayaa, runtu meeshay taallaa. Dalka ayaan u naxaynaa, mararka qaarkood waxaanu nidhaahnaa xildhibaanada hadda jooga doorashada ha lagu galo, madaxweyne iyagu ha doortaan, madaxweynuhu ha joogo intuu rabo, iyagu madaxweyne ha doortaan, iyaga 2 ha loogu daro, dabadeedna doorasho 1-1 ha la aado. Inta 2 lagu guda jiro shabaab si fiican ha loola dagaalo, ha laga fogeeyo degaanada. Macnaha taas waxaa u dooranaysaan si aysan shabaab usoo bixin. Si aysan shabaab usoo bixin, haddii kale shabaabaa soo baxay. Laakiin cabsida intaas la-eg in shabaab xilliga laga qabo oo la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya kusoo baxayaan, doorashadii Soomaaliya mihir geli karto oo ayagaa lug ku yeelanaya, soo dhibaato iyo walwal kuma abuureyso bulshada Soomaaliyeed ee rajada ka qabtay dalka? Walaal, cid kasta horteeda ayay taallaa xaqiiqdu. Rag dadkii bulshada indhaha u ahaa sidii guddoomiyihii degmada Hodon ee gobolka Banaadiraash daraad la dilay, nin tafa oo dhalinyara ayuu ahaa, waa la dilay, rag kalena waa ku daba jiraan. Sidoo kale waxaa la dilay rag cuqaalahoo saxiixayaal galmudug ka ahaa oo odayaalaha bakaaraha lagu dilay. Waxaa la qarxiyey xildhibaano ayaa xamar lagu qarxiyey aad arkaysay muxuu aanshalay Banaadir gacantay ka baxday. 3 dowlad goboleed oo aan hore usoo sheeganay iyagana shabaaba ku wareegsan oo waan isla ogno maalin kastaa dad lagu dilaa. Marka xaggee waa doorashada lagu qabanayaa? Haddiise doorasho la qabto yaa soo baxaya? Rajo xumada muuqata oo cid kasta ee Soomaaliya u muuqata waxay tahay doorasho xilligan maba la geli karaba. Nimanka hadda jooga leh doorashaan galaynaa, madaxweynaha hadda federaalku uu ka mid yahay ee 4 soo fadhiyey ee baabi'iyey rajadii ummadda Soomaaliyeed qoreyso dhiibka at least 4 ee doorasho 4 maraa la geli jiray, rajadaasi Soomaaliya haysta iyadiina uu baabi'iyey doorashaan galayaabuu kuley. Walaal, rajadaasi ma jirto. Haddii doorasho la galana waxaa soo baxaya xildhibaano shabaaba 77, madaxweyne shabaab ahay dooranayaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu isleeyahay adaa lagu dooran doonaa, may lama dooran doono. Madaxweyne Al-Shabaab ahaa la dooran doonaa, iyagaa 100% hoose iyo 100% sare 77 qaadan doon. Walaal, rajada ma jirto. Rajada kaliya oo anigu aan qabi karaa waxay tahay xildhibaanada hadda jooga, inkastoon ogahay inay yihiin xildhibaanadii ugu xumaa ee abid dalka Soomaaliya soo mara, oo ah dad aad ku rabtiru ah, oo aad aan uga naxaynin, oo aan hubo in baarlamaanka la ciqilaabay markii Jawaari la ceyriyey ayaa la ciqilaabay. Aan isleeyahay shaqsiyaad kooban oo Jawaari lamida ayaa ku jira. Haddana dee wax ka xun ma saadinayno inay wax ku xunu kasoo baxaan dalka waxba uma gasho. Iyagaa in ka roon in 77 xildhibaana ay dalka yimaadaan. Marka rajada kaliya ee Soomaaliya ay qabi karto ama dadka eliitka waxindhaindhaya ay qabi karaan waxay tahay war baarlamaanka hadda jira ee doorashaha aadaan 2 ka bacdi, madaxweynaha doortaan, madaxweynahaas mas-uuliyaddiisu ha noqoto muxuu ahaa abniga iyo arrimaha doorashooyinka 1-1 in la gaaro. Waa ogtahay 100 lasoo bedelay oo doorasho kii xalimi yaray ku jirto. Midka hadda jooga rag coachiskii ama ciyaartooydii muxuu ahaa fila Soomaaliya ayaa haddana lasoo safay. Waa ujeedaa doorasho from scratch looma baahnayn. Marka keliya waxa keliya ee suuragalka ahi waxay tahay aan anigu ujeedo ku talin lahaa marka ugu dambeysa xildhibaanada hadda jira in doorashada lagu galo ay madaxweyne doortaan, iyaguna markaa 2 ka bacdi ay doorasho aadaan, bal waxa soo baxa marka shabaab meesha laga eriyo 2 yaa dabaalad qaadaya marka yaa ogaan kara in shabaab laga eri karo oo ay dhici doonto taasi, maadaama madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii uu imaanayaba ballanqaadkiisi ugu horreeyey oo ahaa in 2 gudahood uu dalka uga saarayo shabaab.
محمد وحان شيغي إن أن فرجيني إن دور مال موت كبعدي مر هدي دربي اللي قلت كدب إن بيش عالم كأي كوحي باي سنتهي أو كباهم وويني فرماجو وجرا إيه وي وقليين جانس وحكا لو ويا للمارك وإن إلا قميس تصوص عطا ورسو ساران أما أي دي سوماليا إساقب حانو إن إيسو حقيقة بانكرين أي حديان أي يكون ماشنا إساقب حان سيدي شلق يدرات مشرحين تي حمر دوبنا أي وقب حان oo ay xaqiiqsadeen inaan doorashada dalka ka dhacayn wax dhici karaan ay isin jiray kulligoodna intooda badan ay Nairobi tageen oo ay ka baxeen ay arkeen madax jeebiska xamar ka bilaawday iyo dilka iyo dagaalka lagu talagalay dadka bastooladaha la siiyo dadka shacabka iyo dhargaradka dilaya meel kale oo la aadaa inay isin jiray marka way isaga baxeen oo Nairobi aan ninka ugu sareeyo ugu dhow oo dalka jooga way xaqiiqsadeen inaan dalka doorasho ka dhici karin.